weligiiba habeenku ha dheeraadee waa beri uunbaa ku xiga weligaaba noloshu ha kuu dheeraatee geeri uunbaa ku xigta sidaasoo kale weeyaan haddaad barwaaqa maanta aad ku jirto xaaladdaa barwaaqada ka faa'iidayso oo ilaahay ugu dhowow haddaad abaar iyo saboolnimo iyo faqri ay kula soo darsaan ahee iyada laftigeegu waa xaalad ilaahay baa kugu eegayee ka faa'iidayso ilaahay ugu dhowow culammada islaamka nin ka mida ayaa odhan jiray laba faras baa adduunka ilaahay noo dhigay buuhi ilaahay loogu dhowaadaa waa la yaabay laba faras faras magaciisa waxaa la yidhaahdaa ashukur faraska kalena waxaa la yidhahdaa buuhi assabr adkaysi barwaaqa hadday nala soo daristo waa shukriyaynaa ilaahay baan ugu dhowaanaynaa barwaaqada balaayo iyo dhibaato qaadi kari maynay hadday nala soo darsaanna waa sabraynaa oo diinteennaan istiqaamo ku yeelanaynaa iyadana ilaahay baan ugu dhowaanaynaa tacaraf ila allaahi fi alrakhaa yacrifuka barwaaqada ilaahay ku garo abaartiiyo dhibaatada markay kugu dhacdo ilahay ku garan doono adigana marka bukaan haddaad tahay ayuub baa kuu daliila siduu diinta istiqaamada ugu yeeshay istiqaamo ugu yeelo maalqabeen haddaad tahaynaad kam tujaar baa adduunka soo marto ehlullaahi o ilaahay taqaan dhallinyar haddaad tahayna dhallinyarnimada ilaahaaga ku garo